subax wanaagsan saaxiibayaal kuna soo dhawaada qodobada ugu dooroon warka subax ee ka yeeneen. Dowladda Ethiopia oo warka soo saartay sawirka qariirada ay baahisay looguna gafay madax banaanida dhulka Soomaaliyeed. Muqdisho iyo deegaano kale oo maanta dib looga bilaabayo imtixaanka ku celiska ah ee ay dowladda Soomaaliya ka qaadayso ardayda dugsiyada sare. Ciidamada amniga oo Muqdisho ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo burcad hubaysan. Madaxweyne Farmaajo oo xalay kulan la qaatay baaqna u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Duqeyn nala eegtay saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin jubbada dhexe. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo isu xilqaamay inay Nairobi dhar ciid ugu deeqaan caruur agoona. Degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda oo xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee ka yeeneen. Amiirka dalka Qatar oo lagu casuumay Sacuudi Carabiya iyo maxkamad ku taal Ciraaq oo xukun dil ah ku riday muwaadin waa muwaadiniin u dhashay Faransiiska. Markala ku cel warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba. Marka la soo waxaan waa isniin taariikhdu waxay tilmaamaysaa 27ka bisha shanaad ee May 2019 Xabsa Qalif Umar ayaa warka oran la diyaara. Waa mahadsan tahay war soo saarahayna Saaki Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim dhegeystayaal kusoo dhawaada warka subax ee idaacadda kulmiye oo faahfaahsan. Dowladda Ethiopia ayaa warka soo saartay sawirka qariirad ay ku baahisay website wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ethiopia. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa warka dhameystiraya. Dowladda Ethiopia ayaa warka soo saartay sawirka qariirada Afrika oo si qaldan loo dhigay laguna baahiyay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxa uu ahaa mid la arkay habeen hore ahaana sawirka qaarad waa qariirada Afrika oo Ethiopia u dhigtay si waa qaab ama si dhulka Soomaaliya uu yahay qayb Ethiopia ka mid ah halka Somaliland iyo Jabuutina dalal gooni ah loogu dhigay. Baraha bulshada ayaa durbadiiba la isla dhexqaaday ama isla dhexqaaday dadka Soomaaliyeed oo falcelin wanaagsan ka sameeyay sida lagu doodayo. Saacada kooban kadib ayay ka saareen Ethiopia halkii ay ku daabaceen ee website-ka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, iyadoo laga wardhowrayo tilaabada xigta ee sawirka qaldan laguna gafay madax banaanida Soomaaliya ayaa xalay waxaa war soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia. Wasaaraddu waxay sheegtay in si qaldan oo aan la aqbali karin barteeda internetka loogu daabacay sawirka qariirada Afrika oo muujinaya Soomaaliya iyo Ethiopia oo la isku diray. Waxay sheegtay inay durbaba ka saareen sawirkaasi kooxda farsamadana ay baarayaan sidii ay arrintaasi ku dhacday. Waa sida lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia. Wasaaraddu raaligelin toos ah kama bixin sida dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku doodayaan, mana aysan sheegin halka sawirkaasi asalkiisa uu ka yimid. Waxaana ka shalaynaynaa jahwareerka iyo fahamka qaldan ee ay arrintan dhalisay ayay wasaaradda warkeeda ku soo gabagabaysay. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee baraha internetka wax ku qora iyo kuwa sida tooska warbaahinta ula hadlayba waxay sheegeen in loo baahan yahay in arrintan ay ka hadasho dowladda Soomaaliya. Qaar kale oo aqoon-yahanada ka mid ah ayaa ku doodaya in Ethiopia ay qorshaha noocan ah ee ay hal dal doonayso inay la noqoto Soomaaliya uu yahay mid ay damacsan tahay islamarkaana muddo soo socday loona baahan yahay in lagu baraarugo. Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee shaacisay in dib loo galayo imtixaanka ku celiska ee shahaadiga dugsiyada sare, waxaana Muqdisho iyo deegaanada kale la filayaa in maanta dib looga bilaabo. Cabdullaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan dhameystiraya. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa imtixaan ka midaysan ee shahaadiga dugsiyada sare dowladda u fariisanaya 30,500 oo arday Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland ayaa si rasmi ah kaga furmaya. Waxa uuna yahay mid ku celis ah oo raantii bishan ayaa isaga oo socda 3 maalmood waxaa baabi'iyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre sabab la xiriirta ogaanta in ardaydu ay heleen qish maadooyinka 10-ka ah oo ay imtixaanku ku galayeen. Baabi'inta imtixaankaas waxaa ka dhashay dibadbaxyo rabshado wata oo ay ardaydu hormuud u ahaayeen. Maamul goboleedyada qaar ayaa qaadacay go'aanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysatay qabashada imtixaanka oo dib loo soo diyaariyey
saako oo isniin ah ayaa inta badan ardaydu waxay yihiin ku xaadiraya shan iyo soddon xarumood oo muqdisho ku yaala loona diyaariyey in lagu qabto ama lagu galo imtixaanka iyo toddobaatan xarumood oo ku yaala maamul goboleedyada aynu kor ku soo xusnay oo imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dowladda qaadayso qayb ka noqonaya weli waxaanan dhaqan gelin cabsi badanna laga qabay hadal uu kal hore jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya cabdullaahi goodax barre ahaa in muddada imtixaanku socdo laakiin doono baraha bulshada ku xiriirto si looga baaqsado helista mar kale qishka imtixaanaadka ardaydu ay galayaan maamulada qaadacay kal hore iyo ardayda qaar oo iyagu toddobaadyadan la helaya xogtooda kuna aadan in aanay qayb ka noqon doonin ardayda maanta galaysa imtixaanka ayaan weli soo shacbixin waxaana la filayaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya si rasmi ah saacadaha soo aadan imtixaankaasi ay u daahfuraan ciidamada amniga ayaa muqdisho ku qabtay xubno ka tirsan al-shabaab iyo burcad hubaysan axmed maxamed ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada muqdisho waxay ku soo qabteen rag lala xiriirinayo al-shabaab iyo weliba burcad degmada wartanabadda ayaa lagu sheegay howlgal laga sameeyey xalay in lagu soo qabtay saddex ruux oo lagu tilmaamay inay ahaayeen burcad hubaysan kuwaas oo dhac ka geysanayay gudaha wartanabadda howlgalkan ayaa lagu sheegay inaysan shacabka soomaaliyeed ka soo gaareen wax dhibaato ah oo ku nool wartanabadda iyadoo weliba dhacday sida la sheegay israsaasiyan muddo kooban socotay sidaan oo kale ayay habeeni ka hor waxaa howlgallo khasaaro ka dhalatay laga fuliyey degmada hodan ee gobolkan banaadir kadib markii rag dhac geysanaya ay isqabteen ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya halka oo markii dambe hal burcad ah gacanta lagu soo dhigay halka midka kalena lagu sheegay inuu baxsaday geesa kale war qoraal ah oo bartiisa facebook oo ku soo qoray guddoomiyaha gobolka banaadir ana duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso ayuu ku sheegay in ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen degmada kaxda laba ruux oo shabaab lagu sheegay waxaana lagu tilmaamay raggaasi inay u shaqaynayeen idaacadda ku hadasha afka al-shabaab ee al-andalus loo yaqaano raggan ayaa lagu sifeeyey in laga soo dhex qabtay masaajid kaxda ku yaala kadib markii shacabka degmadaasi ay ku wargeliyeen ciidamada ammaanka sidaa waxaa sheegay guddoomiye yariiso dowladda kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay waqtiga ay ciidamadeeda oo amisom ka mid ah kala baxayso soomaaliya xilli ay labada dowladood xiisad u dhexayso cabdullaahi maxamed cali ayaa warkan faahfaahinaya dowladda kenya ayaa sheegtay inaan la gaarin waqtigii ay ciidamadeeda jooga soomaaliya qaybtana ka ah kuwa amisom ee dalka iskaga bixi lahaayeen xilli uu sii kordhayay xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labada dal sida uu daabacay wargeyska the standard ee ka soo baxa dalka kenya taliyo sare oo ka tirsan milatariga dalkaasi ayaa sheegay in joogista ciidamada kenya ee soomaaliya iyo muranka labada dal aysan ka dhexeynin wax xiriir ah taliyaha ciidamada kenya qaybtana ka ah kuwa amisom gaar ahaan xarunta ay ku leeyihiin magaalada kismaayo ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid xooggan waxaan si wanaagsan ula shaqaynaa ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya iyo kuwa amisom mana ogi waxaatan nagu qasbayay in aan dalka iskaga baxno ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyaha ujeedka aan soomaaliya u joogno waa in aan shacabka soomaaliyeed ka caawino sidii dalka loogu soo dabaali lahaa amni iyo kala dambeyn ayuu hadalkiisa ku sii daray bartamihii bishii febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha kenya iyo soomaaliya kadib markii ay kenya soomaaliya ku eedeysay in london ay ku xaraashtay qaybo ka mid ah xirmooyin shidaal oo laga helay qaybta ay ka sheegato badda soomaaliya wixii waqtigaasi ka dambeeyey dowladda kenya ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aada xasaasi u ah waxaana ka mid ahaa u yeeriddii safiirkeedii muqdisho weecintii duulimaadyadii nairobi iyo tii ugu dambeysay oo ahayd in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya loo diiday dalkugalka kenya siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda soomaaliya ayaa dhowaan soo jeediyey in dalka laga saaro ciidamada kenya qaybtana ka ah kuwa nabad ilaalinta midooda afrika ee amisom iyadoona haatan kenya ku doodayso in aan la gaarin waqtiga ay ciidamadeeda ka bixi lahaayeen soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda soomaaliyeed ee koonfur afrika isagoona baaqu diray sharmaarke nuur u k ayaa south africa warkan nooga soo diray jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka koonfur afrika ayaa xalay soo dhoweyn aada u ballaaran u sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wafdiga la socday khudbada kadib wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya master cabid oo goobta ka hadla ayaa sheegay in madaxweynaha uu dhigiisa dalkan koonfur afrika sare ramafosa uu kala hadlay dhibaatooyinka loo geeyo dadka soomaaliyeed wuxuuna sheegay in madaxweyne ramafosi uu sheegay in uu wax weyn ka qaban doono dhibaatooyinkaas sida wasiirka goobta ka sheegay
kadib waxaa goobta lagu soo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa xalay inta badan u badnayd arrimaha midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo in ay jaaliyada Soomaaliyeed Koonfur Afrika ay midoobaan. Madaxweyne Farmaajo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri: ambaliyadaas waxa kale habeenkaas kudubays halkan aan ka waxrabnay basaar anagoo hay-adda saaranteed anagoo waa adigu basaar aniga basaaranka aan wada saarnay waxay ahayd basaaran aan ka helay madaxda iyo dayaxa bulshada marka wasiiwaaliy waxaa loo baahay inaan ka hadlo oo aan dadka qawaayaha loo wadaago waxay ugu yidhaahdeen wada duuba madaxweyne Farmaajo ayaa xalay ilaa saqdi dhexe waday la kulanka jaaliyadda kuwaasoo isaga kala yimid gobollada kala duwan Makenur UK Kenen South Africa. Wararka ka imaanaya degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo ay ka dhaceen degmadaasi saacado iyo ugu dambeeyay lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Sarkaalkan ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Nuur, wuxuuna ahaa madaxa amniga ee dagaalamayaasha Al-Shabaab sida wararku sheegayaan. Goobaha la duqeeyay waxaa ka mid ah sida la sheegay suuqa degmada Jilib, waxaana lagu soo warramayaa inay jiraan burbur walow aan la shaacin khasaare nafeed oo soo gaaray dadka shacabka. Weerarka dhinaca cirka ah ee lagu hayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sii kordhaya sanadka 2019, waxaana lagu bartilmaameedsanayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Mareykanka ee dagaal kula jirto. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa isu xilqaamay sidii dhar ciid lagu gadi lahaa caruur agoon oo halkaas ku nool. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Tawakal Youth Group oo ah urur dhalinyaro oo si iskood ah isugu xilqaamay inay dharka ciidda ka caawiyaan ku dhawaad 30 caruur ah oo ku nool xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaa waxa ay ka qabsantay gudaha xaafadda Islii, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Professor Bursaliid oo si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, iyadoona sidoo kale halkaasii goobjoog ay ka ahaayeen waalidiin kala duwan oo halkaasii u yimid inay dhiirrigeliyaan dhalinyarada. Waxaa ugu horeyn halkaasii ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasii ku sugnaa iyagoo bogaadiyay tallaabada ay qaadeen dhalinyaradan, waxaana ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay laba jibaaraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taageerada ay u fidinayaan dadka danyarta. Tii saddexaadna waa imidan marka Ilaahay mahadis weeye waxay qalbigeyga xoogaa hagaajinaysa. Marka ariga arrintan waxaan rabaa inaan kusoo koobo, Soomaaliya jidkii loogu talagalay oo soddonka sano oo baaba ah ma ahana jidkii la aaday. Jidkay aaday waxay tahay inay istabarrucdo, inay horumar ka shaqayso, inay diinta Islaamka ka shaqayso, inay iscaawin iyo horumar kale ka shaqayso ayay Soomaaliya aaday. Hooyo dhimatay ma sahlana. Aabbaha maadaama uu amrinimadii laga qaadanayo xoog loo saaro oo wax badana lumay, marka aabbaha meesha uu ka baxo jaahiiba xataa tagay noloshanaha ka tegay. Lakiin hooyada markay baxda aabbihii baa nolo istiira oo ilmaha la sii xarbinaya, habar yaraa gurmanaysa, eedaa gurmanaysa, ayaya gurmanaysa, abaaya gurmanaysa. Kanadii aabbaha oo baxo aad bay u adag tahay ilmihii inay sidii la rabay noqdaan. Waxaan rabaa marka qof kasta oo naga mid inuu agoonta u istaago ciidsiin walow farxad qayro caadiya ay tahay oo kuwa aabbale aysan ciid haysanin, oo farxad agoon inuu ciidaa farxad ka weyn aysan jirin.
haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dadka lacagta leh maalintaas qabrigaad aragteen ciriiriga la isdhigaayo oo aanan garanayn goorta ay magalabta ama caawa ama berita ama sanada kadibba in hantida haysataan aan ugu dhowaataan agoontana la maalgashado oo weli waxbarashadooda la maalgeliyo. Reer Tawakal oo ay u weyihiin Maymuuna iyo ma aragtay Cabdiqaadir agoonta iyo dhalinyarada kama shaqeeyaan, xataa qur-aankii iyo dugsiyadii iyo qaybkii maanta ka dhacaya meeshan ayaga asal u ahaa ilaahay ka soko. Marka waxaa idin leeyahay ma aragtay waa idiin fahadiyeynaya. Mid ka mid ah hooyooyinka caruurtooda la gudoonsiiyey dharka ciidda ayaa waxa ay ka hadashay dareenkeeda iyadoona soo dhaweysay tallaabadan ay dhalinyaradan Soomaaliyeed qaadeen. Tawakal Group halka ugu mahadcelinaynaa Ilaahay khayr ha siiyo, sidoo kale annagana ilmaheena inoo farxsiin ayagana maalintii ama qiyaam farxadooda Allah siiyo. Meeshay ka kulbaysan yihiin nin walba kulbadan Allah ka qaado. Waa u mahadcelinaynaa wiil iyo gabar iyo kulli ummadda Islaamka oo dhan kusoo qarantabay. Waxaan ogahay Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo idaacadda Kulmiye ay qabato ayaa xalay waxaa ku tartamay degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Waxaa warbixintan ku eegaya Yunus Duran Cali. Degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ayaa xalay waxay ku tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ka yeenayna u qabata degmooyinka gobolka Banaadir. Labada degmo ayaa ka wada tirsan gruubka dhii lugtiisa koowaad ee saragiisa saddexaad ee tartanka. U tartamayaasha labada degmo ayaa intuu tartan ku socday waxay soo bandhigeen tartan adag. Degmada Warta Nabadda ayaa labadii wajiye tartanka laguna badiisay laguna gashay barbardhac. Degmada Boondheere labadii wareege tartanka way soo badiisay. Labada degmo ayaana xaay tartankoodii galay barbardhac wayna soo wada baxeen iyagoo ku soo kalbaxay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee gruubka D lugtiisa koowaad. Kooxda majaajilistayaasha shabakada warbaahinta Kulmiye ayaa iyagana intuu socday tartanka waxay soo bandhigeen madadaalo xiise leh. Abeeso nin maxamedweyn Allah jooga maxamedweyn Allah miyisa abeeso waa taqaan abeeso waa maxaa ma hanina waa nooc kamid masaska waa masaska kamid tahay iyo buuriyo chabis oo buur aad anas bejijiyaan buuriyo chabis buuriyana waxa nin iyo chabis ya waxa nin iyo chabis buuriyo chabis ya soo diri marka maskas ya nima kana kala yaa adu meega mara dugto hoyda hoyda loor goor man dugdugay ma khoya ku dhale ya hoy badan ida meega wa hooyo kaliyati ma mirba laba hooyo leh waaya ma dugti ma soo baxdi ma dugti ma soo baxdi ma dugti ma soo baxdi waxaa soo baxay war hooyada waa dugduga konton boqol boqolaal jeer baan duudinayo nin saaci ciidada taa soo duu ha nin hooyo habar aakhir rabina gudku ku celceliyis habar aakhir rabina gudku celceliyis kun jeer baan duuga hooyaday ya ya hooyada miyaran xasanad iyo ajir ka doonayn miyaray dalaan kun jeer ma duuga he Umar Xabiib Nuur Tiijar oo ka mid ah gudiga tartanka ayaa ka warbixinaya labada degmo dhibcaha ay kala heleen iyo talada su'aalaha la weydiiyay. Awo tartanaad qurux badan buu ahaa, waana tartankii 22aad, waxaana ku tartamay degmooyinka Warta Nabadda ee Boondheere oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Waa tartankii 22aad, waana tartankii u dhaxay degmooyinka Warta Nabadda ee Boondheere oo markaa ka tirsan gruubka D oo ah gruubka ugu dambeeya afarta gruub ee ku tartamayay tartan qoonaadkan taariikhda dalka. Caawa Warta Nabadda waxaa la weydiiyay 7 su'aalo, 7deedu su'aalood waxay ka jawaabtay 2 su'aalood oo kaliya, waxay si ka faa'iideysay uga jawaabtay 3 su'aalood oo ka soo fakatay degmada Boondheere. Sida daraadeed waxay heshay 10 dhibcood, halka degmada Boondheere iyana la weydiiyay 7 su'aal, 7deedu su'aalo la weydiiyay waxay ka jawaabtay 3 kamida, 4na way garan weysay. Waxay ka faa'iideysatay 2 su'aalood soo hareer martay degmada Warta Nabadda, sida daraadeed iyana waxay qaybti labaad la timid 10 dhibcood. Marka barbaro Warta Nabadda oo 10 ah iyo Boondheere oo 10 ah ayuu ku soo dhamaaday, ayuu caaw ku soo dhamaaday tartanka. Tartanka kadib ayaa idaacadda Kulmiye waxa la hadlay laba kamid ah tartamayaashii xali, labada degmo Boondheere iyo Warta Nabadda. Waxaana ku hormaraya degmada Wardhiili, waxaana ku sii xigi doonaa mid kamid ah tartamayaashii degmada Boondheere. Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaleen sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tamassaka bisunnatihi amma ba'd. Allah ya ku mahadsan si nabadan loogu soo dhimay tartankeena qurux badnaa caawa. Radio Kulmiye, Muqdisho Cable TV, Banaadir Fan, aad ayuu mahadsan yihiin. Walaalaheena la tartamay Boondheerena aad ayuu mahadsan yihiin sidoo kale. Awalan waxaan maada sugnaatay Allah subhanahu wa ta'ala oo noo suuro galiyay inaan tartan wanaagsan yani la qaadan walaalaheena Warta Nabadda.
marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa idaacadda kulmiye iyo gobolka Banaadir sidoo kale inta dugsiyada Banaadirson sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaynaa maamulka degmada Boondheere oo hiil iyo hoob nala joogay waya lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan Ramadaan ay isku arkaan degmooyinka kala ah xamarisha Jabiye Dirkiili waxayna soo gaban gabeeyeen gruupka u dambeeya SRGC 3 tartanka ID lugtiisa labaad warka subax ee idaacadda kulmiye ayaa dhageysanaysan warka dibadda ay noo soo socdaa saaxadda saddex muwaadin oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa maxkamad ku taala dalka Iraq waxa ay ku riday xukun dil ah kadib markii ay ku heshay dambi ah in ay ku biireen kooxda Daesh wakaaladda wararka ee AFP ayaa wariyay in saddexdan muwaadin ay racfaan ka qaadan karaan muddo 3 maalmood saddexdan ruux waxaa ka mid ah muwaadin 12 sano jir ah kaasi oo ciidamada Mareykanka taageereen oo ay ka soo qabteen dalka Syria bishii Febraayo muwaadiniintan ka soo jeeda dalka Faransiiska ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay ee lagu xukumo dil iyadoo lala xiriirinayo kooxda Daesh dawladda Faransiiska ayaa wali ka hadlin xukunka ee maxkamadda ku taala Baqdaad ku riday Axad balse hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa aad u cambaareeyay kooxda ISIS oo xukumi jirtay dhul badan oo ka mid ah dalalka Syria iyo Iraq ayaa sanadihii u dambeeyay wajahay guldarooyin xiriira ugu dambeyntiina Amerika dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al-Thani ayaa warqad cazuumaad ka helay boqor Salmaan ka boqortooyada Saudi Arabia si uu uga qayb galo shir degdeg ah oo ka dhacay magaalada barakeysan ee Makkah shirkan oo ay ka soo qayb galayaan wadamada ku baheysan golaha iskaashiga gacanka ayaa waxa uu dhici doonaa 7 bishan aynu ku gudub jirnaa May sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ra'iisul wasaaraha ku xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al-Thani ayaa sidoo kale helay fariintan xilli xoghayaha guud ee ururka GCC Axad uu tagay magaalada Doha bishii Juun ee sanadkii 2017kii ay ahayd markii dalalka Saudiiga, Masar, Bahrain iyo Imaaraadka ay xiriirka u jireen dalka Qatar iyagoo sidoo kale cunqabateen saaray dhulka badda iyo hawada dawladdaasi isbahaysigan uu hoggaaminayo Saudiiga ayaa waqtigaas Qatar ku eedeeyay inay taageerto wax loogu yeero argagixisada balse Doha ayaa eedeymahaasi ku tilmaamtay waxba kama jiraan guud ahaan warkii subaxda cadda kulmi waa naga intaa cid warkayagu sheegay waxay ka heli karaan kulmi news.com